wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda somaliland ayaa soo bandhigtay adeeg cusub oo midaynaya dhammaanba nidaamyada kala duwan ee hay-adaha dowliga ay ku shaqeeyaan waxaana shirkaasi kasoo qaybiyey galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda agaasimayaasha guud ee wasaaradaha isgaarsiinta ganacsiga qorsheynta arrimaha gudaha gaadiidka iyo madax ka tirsan laamaha dowladda iyo mas-uuliyiin ka socda taiwan wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda somaliland doctor cabdiweli sheekh cabdilaahi suufi oo ka warramay faa'iidada nidaamkan lagu wadaagayo xogta uu leeyahay hay-adaha kala duwan ee xukuumadda waxaan ka hadlaynaa platform ama qaab dhammaan xogaha kala duwan ay hay-adaha qaranku hayaan ay ku wadaagi karaan inaan diyaarino wasaaradahan shirkan waa shirkii koowaad saddex dhinac aan ka geli doonaa marka dhinaca koowaad waa dhinaca sharciga dhinaca labaadna waa dhinaca maamulka iyo adeegsiga oo hay-ad waliba xogta haysa maa xog kale u baahan tahay arrimaha gudaha xogta ugu badan haysa laakiin hay-adaha kale wax uga baahan yihiin iyaguna xog kale oo sidaxa ka mid a liisanka gawaaridoo kale iyo laftigooda u baahan yihiin markaa sidee xogta loo baahan yahay la kala qaadan in loo maamula iyaguna waa dhinaca operationalka dhinaca saddexaadna waa dhinaca technicalka weey oo farsam ahaan xogti waxaa ku jirtaa qalab waxaa ku jirtaa system iyo softwareha maamulaya marka in saddexdaa dhinac aynu ka galnay mar walba noqonaysaa si ogeed baynu isugu yeedhnay wasaaradii hay-adaha iyo annagoo ah wasaaraddii maamulaysay iyo shirkadii gacanta ku hayay ujeeddada markaa shirku waxaa weye inaynu bal diyaarino qaabkii xogtaa loo kala qaadan lahaa xogta laftigoodu kolley qaybahay governmentkun bay ka noqonaysaa ee saddex nooc bay iyadu noqonaysaa xogay kala qaadanayaan hay-adaha dowladdu iyo xog ay hay-adaha dowladdu iyo ganacsatada ama ganacsigu uu maaragtay kala qaadanayo iyo xog loogu talagalay dadka maaragtay muwaadiniinta caadiga ah agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda somaliland aamina xuseen ayaa sheegtay in wasaaraddu waddo dadaal kor loogu qaadayo tiknolojiyadda qaranka waxay wasaaraddu bilowday qorshayaasha nidaamka isku xirka dowladda iyada oo ay lafdhabar u tahay wasaaraddu in casireyso shaqada dowladda si shicibku helo shaqo fudud oo si hufan kusoo gaadha dhinaca kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga qorsheynta arrimaha gudaha iyo gaadiidka ayaa soo dhaweeyey nidaamkan cusub ee wadaagista xogta iyaga oo iftiimiyey inuu yahay mid fududayn doona shaqooyinka ay bulshada u qabtaan wasaaradda tiknolojiyaddana ay kala shaqayn doonaan hirgelinta barnaamijkaasi in laysu wada fadhiisto laysla eego waa waxaynii aan wanaajisan ujeeddada ugu badan ee meesha aan nimid bulshadeennana adeeg fudud oo aan muddo ka qaadan aan samayno waa intaa meesha isugu nimid waxaan ballan qaadaynaa wasaarad ahaan inaan la shaqayn doono annaguna sanadkan waxaanu qorshayn doonaa oo qorshaha qaranka loo dhan yahay ee qaranku leeyahay ku jiro dana waxa weeye inuu qarankani ka faa'idaysto ama uu dhiraandhiriyo oo uu soo daraafgareeyo qorshe qaran oo ku salaysan tiknolojiyad oo macnaha fududaynaya beerahaasan u beerin jirnay si ka duwana ka wanaagsan maynu u beeran karnaa sidii aynu u samayn jirnay kalluumaysiga si ka duwan maynu u kalluumaysan karnaa haddaan nahay wasaaradda gaadiidka aad iyo aad baanu runtii ugu baahannahay inaanu information exchange ama data exchange aanu la yeelano wasaaradaha dalka runtii waxaa loo baahanya inaynu fulino oo aynu contradictions ka dhigno